waxaan ku dhahdaa ayaan garanay walaalayaal, waxaan nii hayaa qisad kale oo Jabuuti ka dhacdayna waan nii hayaa oo société importateur de légume dumarkii keenayay maxaa ku dhahdaa xawaashka boqoradda keenayay dhibaato aad loo dhibaateeyey, lacaga ay iska ururinayeen oo doonayeen garbaceysa inay ugu deeqaan oo maxaa ku dhahdaa dowladda Jabuuti ay qabatay qaarkood loo hanjabay, maxaa ku dhahdaa oo lacagihii laga wada guray oo ilaa hadda lagu hanjabayo liisaska ambalanbarada ay ku keenaan khudraddii iyo xawaashka in laga qaadayo. Arrintaa faahfaahsan baan yahayaa. Waxaa kaloo in yahayaa anigu horta ninka yar maba gartaba ku yaroo Jimmy Bonner la yidhaahdo, Rikard Siis buu ahaa kaa yaryo, ciyaalkii naga yar buu ahaa, laakiin wuxuu ka shaqeeyay geli ka dambe ma garanayo. Waxa uu soo qoray baa la yidhiyey ninkii Cali Seeyo, Cali Xasan Seeyo, daanu Cali Seeyo ma naqaana, Cali Fiagara baa u naqaanaa. Walaalayaal, horta dadkeenu mid bay fahmi laayihiin. Social media baa la wareejinayaa, khamiistu guursanayaa, gabadh Isaaqu guursanayaa oo hotelka ambasador baa lagu tumayaa. Dhacdi waxaa la rabaa in lagu bahdilo gabadha Ciise Duhur, deeqa Ciise Duhur ayaa la rabaa in lagu bahdilo. Nio war yar anuma ni sheegaa oo xaqiiqa, deeqa waama iska furtay sakhraanta, waama Cali Seeyo waa dhowr iyo lixdan jir, waa nin Viagra ku nool buu ahaa. Ayo anugu iyada saasaan u wada sheekeysanay. Cali Viagra baa la yidhahdaa ninkan, dadku may waalayihiin. Hay, ama Cali Viagra ayaa wax qabi karaa? Muxuu qabi karaa Cali Viagra? Sidee leedihiin odagan gaboobay ee daxalaystay ee yaamayaamaaga ee biladacaska ah, deeqa iyada iska furtay bisikii raab, bal waxaa lili wareejinaya social media maato dhan eega. Kolkaaba dadkii ciisina shaar garanayaan, hambalyo maxaa hambalyaa? Waa biladacas ninkan, waa yaamayaamaam, deeqa iyada iska furtay waaga, waama iska furtay, waama iska furtay waaga, berigii dareeska ay saa u dhagtaba deeqa iyada iska furtay, warqadeeda sitay. Anu qof Viagra ku nool lama sii noolaanaya. Leedin walaalayaal, arrintaana waa inahaynaa. Hay, dadka waa in ruta loo sheega deeqa ninkan iyada iska furtay waa horay. Hay, oo ka tidu kuma rabi anuu ina yar oo ila da'a yaa rabaa. Hay, oda cajuusa oo Viagra ku socdaay ma fahatay ani wuxuu ii sheegi karayaa iska yar ba jiri beri ni sheegi maayo. Hay, muxuu furi karayaa Cali Viagra? Muxuu si qabi karayaa? Muxuu wasi karaa? Hay, qof Viagra ku socda oo nooleyn. Hay, ilama panna tirer Cali, Cali Seeyo ninka lagu leeyahay waa nin la naas nuujiyey oo maxaa ku dhahday yaa walaalayaal, meelaha social mediaga wala wareejinayaano Cali Viagra baa guursanayo. Laa ilaaha illallah maxamuud, war muxuu guursan karaa Cali Viagra? Cali Seeyo muxuu guursan karaa? Waa imisa jir? Hay, gabadhan iminka uu guursanaya meesha aad wadwadiina wa gabadhan iminka aad meesha aad wadwadiina waa gabar la cadilay doono, wallaahi waa la cadilayaa. Cali Seeyo nin nool maahay, waa yaamayaamaa, waa biladacas. Hay, ma maxaynagu aqligiinu waxaa la yaabay dadka kan yara Jimmy Lebonner, horta aan macnihiisa ma garto, warkiisa waan keeni doonaa. Wuxuu ka shaqeeyay wax kale, isagaa soo tuuray la yiriyay niman badan oo Isaaqana way soo tuureen oo nacab Ciise ay ku bahdilayaan. Laa ilaaha illaa maxamed rasuulullah. War hadduu Cali Viagra ina yar hahaa yaan maanta cadhoon lahayn umahba, war waaba biladacas Cali, Cali Viagra waaba yaamayaamaa, gabadha iyadaa iska furtay iyadaa tidi anu kuma rabi haddee tool ninnimay ka weyday. Haye, deeqa Ciise Duhur ninkan meesha aad wadwadiin ninnimo ma way ka weydayba? Maxay ka dhaqan, maxay kaa qaban? Ninkan waa nin lacag una haysto oon islaantu ay naas nuujisay oo waad garanaysiin oo trositeerada Jabuuti joogaayo war mujaahidkii waa soo qabanayaa. Balay bayli, war dadkani waa dad waalanbaa. Ma Cali Viagra baa wax qabi kara oo wax guursan kara oo nolol leh oo maxaa soo dhawo Maxamed Cabaale? Waan dhowahay, waan dhowahay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaarjar kaan ku xidhay iyo kaadi
ما شاء الله كحره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. إي ورن إي ورن ما كو بقلا إي و برنامج ككلام ونص الله من ناي جيبوتي واحد سوشيال ميديا اللي وريجينا يا قبر إلا ربو إلا بهدلو تتكا عيسونا طبعا وادا تتكا دقما او تتكا دامينو بحي وريجينا يا صبر يورا مير الله صوتك او نكي علي فيا قرا دعيتك اقرا ليس ميتوتو علي فيا قرا غورسنيو نعبيني غورسنيو واحد اللي قطم يا هوتيل كي امباسادوري هركيسي قبضي عيسى الظهور أوفرو وامي داقع عيسى وامي فرتنكن محمد عوالي مركا غرطة مهمدة وغشة كينا ينبا محي محيته ومحوية عيسى ومحوية وبهدلان ونعب قبضا يقول لكم بهدلي إيو داتك هي كسو جديد قبلك هي كسو جديدون لكم بهدلي ويان أنا سينا تايدي داتك دي لكن غرطة والله أبتعدو يقرالي السبجة قائنا نمارة تايي aan ku mashquulo ma aha arin weyn baan nooyaan waxa odaygaasi sidaa sheegtay Cali Viagra ee waa oday inay yar ku ciyaarayay aanu waxba u markay odaydu oday waxa jira daada markay gaaraan bashday waayo waayo uu dooray inuu xasuusto gabadha yar ee maanta baartay ya walaal bay iska rabtaa wax yar bay iska rabtaa laakiin muhiimadeedu waxa weeye muhiimadeenu arin aan ka naxay oo dadkeeni wax ku dhacay ma garanayeen bay mushtaradi Djibouti dumarkii xawaashka soo dejinay khudraday soo jiigi particularly commercialyadi reer Djibouti waliba khaasar ciisaha waxa la ii sheegay inay ka cabsarayaan ba lacagay urunayaan bay leeyihiin islaantu inaynu ogaanin islaanta ishay waa khadraadeeso marka iniga oo millions ah boqolaal kun oo qof dadkiiniyo dadkoogiyo ku dhibaataysan oo gaajo ku laysay garbaciisa lagu googooracay qaxootiyo xerooyin jeefa haddayba u geyn karaynin dawooyin iyo dhar iyo cunto hadda u geyn karayn ay islaanta maaratay ay uga cabsanayaan dadad jiraba ma wallahi dad jira ma horta soo jiigay baantigle warkeega xusiyo ay soo jiigay baantigle horta ma tahay ma urur mana ururin karto ninkan imika baritaanka soo jiigka magaciisa baa iga baxsan maxaa horta warqa mar hore 4 milyan soo jiigka uu riyay baa jirtay bariga cuntofiyo wax saas oo la qabsaday oo leeyahay waxba ma diri kartid waana advertisement galbaad baa advertisement ka sadahad meesha gibiga waa privatisay naba la yiri dadka la keenna horta soo jig jabaatiye waxba ma oroni karaan maanta qisada dhacday Djibouti hadda kaaga warmo maxamed cabaale oo baa jirta islaan islaanta baa maasan baa umulinaya in ilaa iyo gumeed ilaa iyo todobaad dibaadka caalamka maalinta qaadna ilaa maanta iyana ayay u xiran tahay in ciidanka in xawaashka ama khudradda loo dirayo islaanta ay islaamo kale isku tagay oo maxaa guraadaa inay lacag ururiyaan oo garbiciisa u ururiyaan doonayno intooda de ay maxay ku yihiin de ay ku yihiin jumciyada ay ku yihiin waayo waxay leeyihiin sandikaab ay leeyihiin waa soo jiig oo kale iyo se partiyo lambaray leeyihiin de xawaashka iyo khudradda ay ku soo dejiyaan arrinkii baa loo ogaaday waa la qaaday armus baa la geeyay salaatiba loo geeyay salaatiba ciidamadeedu soo dirtay horta lacag wixii la ururiyo oo dhan dadkii waa laga qaaday wallahi arrinkaana dumar waaweyn oo haajiyaal oo afkooga been wallahi ka soo baxay ayaa warkaana wallahi noo keenay aniga iyo nin ogaas anti dhageyso kuwa idin ba sharaf ma leh siday u ogolaanayaan ay naagitay askar ugu soo dirto iyaduna ma taqaana waxay doonaysay dadkeega intay baawuro afartan baabuur oo dhigadheerayaal ay tahay dawooyin iyo cunto iyo wax walba uga buuxiso ay xagga isdaba dhigaysay boromiyo raale hada boroma kabiile iyo hargeysi iyo kalabayn uu geeyaysa dhaqtar uga dhiseysa iyaga la ugu deeyaysa idayadu ma qaldano kuwana dad ahayn siday iyagu ugu soo qasbi kartaa dad idin u taale dadkan mayna damiir lahayn dadkooga la kiciya haday ciidanka dawladeed oo isticmaalaysa layd waxa ka qaadi kartay dadkooga la hadlaan waa u yimaadeen waa laga qaadan lacagti maxay garayto waxa waa caye
والله لعبت والله مركه ما قوميش ده مركه وا قوميشي مركه ما حي كبريان اي وحويان دد عيسان دد تر قوميش كا اوغلادان waxay ka baqayaan nacam in adiga iniga dalaysha soo uga qaadi karta pouvoir ka inta laga siiyay iyaga siiyay cabsiday cabsoonayaan baasiis laakiin haday dadkooda wargeliyaan ayda war waxana waa baad yaduna waxay kaleeda maxaa sabay kartiin odaygan xoonka ee ma taqala dhaqaaqi karina odaygan iyada iska haysta marka kuwiina waxba uma qaban kartiin dawo uma geyn kartiin aan cunno uma geyn uma gurban kartiin de maxay marka ku filayeen maxay ka dhigantahay abtibaaratay waa sidee maxay ka dhigantahay wadan dhintee oo la haysto wayan de hays xoreeyaan teeda lama marka aad leedahay soo jiig ma samayn karayo marka aad leedahay haaraan walaal ma samayn karayso aniga soo jiig ma samayn karayso warwaana qaadaa warqo kaasi waa caloosha shaqaysa dadkani waxa laga adkaaday midmid baa loo cunaya kan baa beri la cunaya marka hebel baa lagu jijibiyey hebel baa jadaara baa kusoo dego boliis baa war jadaarakii booliiska iyadaa isticmaalaysa dowladnimadiinii baa lagu bahdilaya laakiin hadday isku duubnaadaan ay yiraahdeen war waxaanay dadnimo way ka baxsantay aad iska celino kuwan idina usoo diraysaa damiir yeelanaya laakiin iyagii hadday cabsoon askari oo sarkaala u ciigeyn marka mid la gowracayo anagu askar baana amar baana la siinaya iskuma tegayaan oo iyagu ma dagaalamayaan bukuley sida dadka kale canfarta lalama hadli karo yiri lalama hadli karo walaa biyaa laga qaadaa baabuurtooda walaa fiineed walaa asiroos midna lagama qaado iyaga iyagoo idinoo dalka ugu badan iyagaa si qabiil qabiil isku eryanayeen midmid waxna muddaa laga shaqaynaya wax waxayka bilaabay maa labaatan sana laga shaqaynay waxaa kusoo gaadhay waxa dadka horta cabsi baa la geliya tereer gaajaa lagu dilaa afra xabad xabada wax yar haysata kontaraaga laga qaadaa dushaa lagaga yimaadaa waxa laga ila dowladnimo iyadoo isticmaalaysa karti ay kaga adagtay ma jirto dadka baa la kala kaxeeyaa mid hadday cabsoon waayaan dhowr ay kacaanay waxeeyaan hadday waxba haysan kontaraayaa la siiyaa sida u aamusaale kuwa kale loogu kala jibiyo waxa waa ciyaar laakiin tani waxa weeye waa dhikra taabasho wey waa xiniya taabasho wey hadaydee hadday dumarkan ciise iyo raggan ciise ay aqbalaan sidii slaifka loo galaya loo gala de anon give a fack dadnimo waxan daa dhibana waaratee dhareer kale iska duwa waa laga galgashaa waxan wax waa ceebe anigii waxaan doonaan tolkii gabiila ugu geyni hargeysaan ugu geyni war kuwan idile maaragtay agtooda agtooda yaa lala dulmaraya gaajo lagu dilaya lala garamaraya ay waxba samayn kareen basaasiin baa laisoo dirayaayo haddaa wax yar sameeyo lacagta idiba laga friis garani warqol xadda qaata yada idinba kaga takhalusa waa sidee waa maxay waxani waa doqonibe afarmaasiyoga markaad maanta aad maqnaadna ii sheegtay wallaahi hurda ii diiday oo saxa kar xaggaasay joogaanabti yariida hadalka eeg waxani haddayna dad ahayn ay waxba iska celin karayn in laga hadlaba maaha excuse maaha canfartu dawooyin ba u qaadaa dadka waa ka abaate kale la u rara hub baa loo soo dejiyay war wasiirka arrimaha caafimaadka kani axmed rooble war wiilkan halkan jooga saddex gaari oo dawooyin ugu diraalay oo istiida oo buuxu diray oo buuxa okay kuwan haddaba eeg hub ma iibinayaan dadkani hub maaha waxay dirayaan waxay doonayaan dadkooga inay u diraan dawooyin inay dadkooga cunno u diraan sida iyaduba kuwa eega uga naxayso marka kaaga waxba uma diri kartid waana ku garaacaya haddaa u dirtid iyadu ma garaaci karto waxay garaaci karto ma taqan laakiin iyaa siiyaba iyada buufaarka intale who is she maxay tahay iyadu she is nobody
باور كنين بالا دورته ودا غرعون كان دورته سعد كلبه يا دوقا الى عمر قال لي ودا ما مدحونه وما هو شيء يدو يغا واخ كدغ قفكه مركز واخ كدغت واخ كو نودا سلام بالودنا او تمشي يا بوق بلايي كو جيرتو هو ذا فك ار يو وما حسلني هو ار ذي ذيس بيبل حي ذكرني مركز ariga jowleediyo waxa iga qaadali kootar ayuu laga qaad laba laba boqol oo kun dollar ba koodka ugu jirto hadii la ogaado sidii kiyare ayshay noqotayna akar tv soo kale waad waad nacas ka soo kale markaad abti isoo galileysay waari ku sheegay koolo war kan iga kaxeen waxan waa wax dadka waan isku keenayo ee waxa ka kala tirasiyam jibu siyaaba yimidayo waxaanay dadnimadani war gacmo eeg hadday dadkan ay fahmaan damiirkoogii hadday toora inay iyagiiba xitaa dadnimadoodii ahla su tahay qof dadka bini'aadamku way tashadaan war hargeysa sidaaba loo geli jiray iyo doorka sidaaba loo geli jiray isaaqa ay dowladii maxamed siyaad barre nin gaadhi la dhahaa madaxa ka tubi jiray waxba may samayn jirin ku doonu ACga siin jiray war way baxeen waxaan anagu ma qaadan karnay ilaahay waxa dadnimada rag war rag wallahi hablo habe walba ila yaro isaa uu kala ayuu keen oo dhajin laba lagu keen jiray looga suqay jiray caafada car ed hadii karta ma jir tartiiba jibuuti la socda ciisi tiiba lagu sameynayaa yahay ay dad u baa kaca dadka u baa kaco deera inuu baa ka dhax kacda laakiin laba xawaasha iyo khudra yar baa Ethiopia ka keenay sideeba aad waxa power-kaaba u siin sadaqada aad la baxaysay sadaqada ugu horeysa waa ehelkaaga wey waxa isku macaaneeyo ka insharato save the kelim xamaa daraaki eritriyaka daraakiirada eritriya loo urulay sokay soo jiigay lacag bixinay sokay soo la macaaneeyay de waxaan haday iyagu wala dhaadhaanay ay dhaadhaami noqdeen dumarka barmooda inay dhaamaan haday dumarkiina ay sidaaba ku odhan karayso ay waxba sabayn kareen de hadii xoogaa yaro lacag oo koodka ugu jirta ay sida kartidoodii dadnimadoodii de khalas qofkii khalas uu ku gubeystay sidee ay u baqayaan war hadii la isku ficiltabayo ee laga ridayo qofkii la soo doonto imika u fiirso ki yaraa Ilyas Hussein wala seefta ku yakii kale ku hanjabay waxay arxiba u soo kacday ay u dagaalamayeen balugulay waa ku aba la xiray balaarig haday ugu saas ku ficiltaba ayaguna soo baxayaan ay dagaalamayaan kooga hadii la taabto dee waa laga cabsan lahaa laakiin mid baa loo ogaarsanaya of course qofku markuu dooray inuu ku baabiyo ka adkaado uu ku kala jabinaya dadkan inta ma hadayna fahmeen abti ay waxba iska celi kareen ay walaan waa maxay khalas tani waa wartan dhimashada dhaanta tan aniga oo aro la idila dhaata ba tan oo dhinto oo shahiid ku dhinta ay odad kareenin odad waan siinaya dadka god damn it who the fuck are you yaa taadu hooyadaa wase meeshu ma hargeysa war meesha ka kaca warnaa meeshan ka kaca daydadiin car uma soo dhawaan karaysa askariga u yimaadana maaragtay isagana laga shaqeeyay iyaga wax ku waayaya kuwa waxba kuma waaya iyaga de milyaar ee de milyaar dollar maraykana ka daldasha meesha waa sida islaani war ninka waxa ku waayaya iyo iyada ku waayaysa lacagyadan inta lee ku tubanaya ee diyaaradaha ku iibsanaya iyagay wax ka go'ayaan kuwa waxba kama go'ayaan jabuuti miskiinki gaajoor ee cabsoonaya maxaad ka cabsan wala xuldi ani wala waaw de marka waxa ku fiican inaad guumaysiga waxbashida marka lagu leeyahay dadkaagii ehelkaagii oo xagga wala jiifa waa adigii maqlaya nabadii tv programkiisa laba qoladii labaad waxa loo keentay raashid ayadeen meeshay dhex jiifeen oo adiga arkay waa diidi waa iskool yar xaggaaba is wala dhex seexdaan
dadka sidaada oo sida u dhibaateysan uma keeni karaysid raashid dawooyin uma soo qaadi kartid dar uma soo qaadi karaysid dee maxaa tahay qolka qofka bini-aadanimadiisu maxay waxaabaad leedahay weliba lagu leeyahay tiina caynaasho sirdoon bay ka dhex shabaysan oo basaasiin yadaama khashubtaba dumarkan dumarkan société d'importateur de légumes de fruits habeeloo leel ba qaysha raaro leel ba jeebta wax warba diidada u hayso tan kale waa sidaas leeg iyaga uba iska cabsoonaya dad kale ee hadday dad kale ee dad kale hadday iyagu ay damiir leeyihiin waxba lagama qaadi karo wareedha sacaado faaraxisaanta leedha marka ti usa taadaydeen maxasota dumar bay ururisay waa kii dadkii kaga gubtay balbalo maaragtay aqaladooda waatay alaab iyo waxalba ureen u geeyeen maa la qabsado maxaa lagu sameeyey waa la iibsaday iyagii baa lasoo la sasabtay lacag la siiyey waa saa waxay sameeyaan afar dumaraa ka e afar yaroo dhalinyaraa ka e lacag baa la sii waa la kala jebinaya dee marka qofka la kala jebin haddeetana khalaas ila maxamed cawaal waxaa loogu soo noqotaa social media waxaa laysla dhex marayaa oo gabar sharaf la rabaa in lagu baahdilo oo sumcadeeda hoos looga dhigo oo laleeyahay odagii cali xasan horta ballacagta meeshu ka keenay ninkaa an waxaan garanayaa ninkaa oo saboola oo bilaandacasa oo yaamayaamaya oo baxba haysan baan garanayaa cali fiyagara abtiyaadhe cali fiyagara raggii ugu horreeyay ee dadka tusay baan ahay cali fiyagara wuxuu ku soo baxay london buu joogayo wuxuu qaadan jiray $100 iyo £110 2007 labadii toddobaadba £110 dadka dalka jooga ee dalkaaga jooga garanaya heesaas home cable wuxuu ka shaqeyn jiray oo heesiyo waxau soo gelgelin jiray wuxuu ku soo baxay waxa lala xidhiiray markii waxaan umaleynayaa jaamacateele gabadha maaragtay in cumar geela loo dhisay fanaaniin yaa keen la yidhi wuxuu ka reebay allah u dhexdhayse seere axmedfaadima axmed iyo amin afrigi way ila soo xidhiidheen waaga waan xasuustaa waan ka hadalnay dadkani waa kuwanaan ka hadlayno fanaaniinta lagu sheegayo waxaa laga dhigay eeg ninkii loodhan jiray joseph stalin dictatorada ugu yara wax lagu qaato ahaa soviet union waxa cilmiga looga qaato wuxuu dal maamulayay 400 million oo dadka inigo sovietiga loodhan jiray 400 million iyo tereer geliya cabsida imika shacabka reji wutulaga shacabka reji wutu 1 million oo hadda ugu booto 1,500,000 hadda waxaan sheegaya inta wadaniga waxaaba 1 million nood maanta noqonaya wixii maaragtay qoti iyo cafartii maaragtay kililka kasoo gashay iyo waxa oo dhan iminka dalka yimiday bilaa warqadaha oo dhan ilan dalkani waa la baabina weliba intao dhan belbela la geeya siidaa bay leeyihiin lama eego waxa la yidhaahdo anaaba indhaha iga saarayba kuwa caadgooya waxa la yidhaahdo maaragtay waxa la yidhahdaa qumaata ethiopia qumaata la yidhaha faraha malax galaan lugaha malax la gala ur waxaa arkay idilo gaardiyaan idilba leeyahay waa guudka meel inan baa ii yaray meel baa ayaan faray meesha maaragtay odayga badalada jaamac jilaal ee baras kale lagu iibin jiray haa dhinaca meesha uu joogay war waxaan oray waa maxamaad alu meelahaan gidaarada la iskaga kaadkaadeen mooday ilo wiilka malax buu macawis buu istaa malax baaba ka daaisaba dhinaca xaggan buu fadhiyaa war waxaan naga keer uma keer waxaan waa kutajiyad oo soo dhidi waa maxay maya intaloo dhababa qudhursanba ethiopia ka yimid marka af soomaali qasab uu ku hadlaya aniga waa iska fiyaani aniga waa jabuutigii waan jeelahay baabuu leeyahay lama eego waa kuwa ilbaabku iska furana iska soo lugay iska soo gala taasi waa xalkeega oo dadkani waa dad intao belbela laysugu geeyey
نبرتكي هبلي يا ربي هلي سويهين حنون إليهين وحف ما لقى هذا مجر يباكي والله فري أغلب يقولي هو دحفر يا يو كل اللي بنا يروي يجا أرجوه أرجوه يبا دوبر كي دوبر دوبر كي ما رتي أذاك كرة دغلاه بيقول لنا خلينا يك حياة دويرة يلا بدغلاه يسمى ملا يدو عاونا يا ما قرر ينتهي ما رتي اللي ما كبرت جاتك وأوينا كيلو وأوينا لو جبت بعول الجنو رك دلار هنا كاو رك وأنا نركينا نك كيلو جاد عروق كف أنا ولي واقح وحلو أو قبل أو سوي خراب الجر دوان تستي وقرر يا رير بالله يبا نبي أم محمد وما دوان جر مرق عشان سايسو يجي جر ماله حتى مرق أنت دتك ودلك جبوتي واحد دلابة وقوة جات كير يرع أفر بغلاه يري لح بغلاه يرب بس كعول جر قوة جبوتي دلالة لقوشة عروت بدل له وقوة قوة كلوه دقت anyway وقوة صار قريه مرق شكلني هذا بع الجي علي علي فيا قرا علي فيا قرا علي فيا قرا مرق بال يا ليال السوق هذا isagii ba la siiyay fulaninto dhan inta u dhana islaantu dadkan waxay faabilaaday shak fuu sida ciiso u baadilay u yimidii lahay u baabilaan waan joogay jabuuti 2015 October baan tagay ila 2018 waan ku soo celiyaa goosay dadku u fahmaan ni suuqa wax ka maqlamay dadka bilaadan kan ilaahay wax buu kala dhaliyay caanteenadeedu way taageen anuu waan soo jeeda dad baa igeena ma macaarid baatay معارض ما هي وضني سوى جدار هذا معارض كويسة وإري واف عربي المعارضة مهمة قفك معارض لقولي وترمينولوجي دل بيال خان الله بوحري لكن وضني سوى جدار تاتاي وحي حن يوحي في عمك على كرلية قدر هذا يضرم ككل فهمي حمانت يوناك كلا كرلية بركة ويلك والله كاني kontara gaaba la siiyay waxa loo sameeyay tv idila saabka ilaayada u sameeyay lacagta si tv gi rtd-da lagu qasbay inuu isagu wariyaba u noqdo waana yani nabadiinta kala oo ninkii hargeysa ku hayo wax kale lagama hadlo wa iskhadra iyo ismaaciil xitaa ismaaciil inta laga hadlo yartaa xitaa demeyta demeya kolkor iyada u soo qoray ismaaciil kuma jiray xiisa la ilaaha illallah warkan ma jiro haday garanayaan durmaanka uma tuban war way soo kacaysaa warkac dhacsi oo bay tiraa marta xiisa ay dhaxro markuu uu heelay la ilaaha baxsi ma la aragtay imika dadkiisu asal loo galay xaq u joog ya xanu kan waxba kama soo qaadaba It's finished, it's done. And why we were one more jury, but Garanisha. Eh, politic, theoric more, and if I rig a bar. I didn't even bear Ilaimakarabijo. Behumashari. Because what did Badam Makari, Shed Yelavatasan and Yer Dersay? And the Ponoma would be getting. We had to do that, dictator of Hesavestan. English, Eriga had a patsy one. patchi waa bay dictator ku mid buu sameystaa imika kiilo oran jiray ma garanaysaa odayil oran jiray siraayo yaan example ku seenay ku wuxuu sameystaa xirsi oran jiray wasiirka madaxweynaha ka dhig filinku waxa weeye isaga tiga jeedinaysa qof xumaatay si loo yiraado kuwa ka hooseeya xun ee madaxweynuhu fiican yahay anuu inuu taa ciyaarayaan moodi jiray waayo markuu xitaa kulmo mid buu sameystaa maruu ciyaari jiray imika jaamacadeelayo jaamacadeeyo kale ilaa suusada walo kale nin dadka dhiba dadka dib u leeyahay baabi dadka xumaan ku samee si loo yiraahdo isaga fiican markuu qof dadkii kibri u dhibo isaga baa soo galay waa dabdabis isaga markaa waa boobiyay isaga dhacay dhibaatada bakhtiiray halkaan ah madaxweynaha wallahi allah uu ka qaadayaayo waa filan anu saabar mooday islaantiisa inuu isticmaalayo patsi ee yaba isticmaasho baa dhigan وضعي انو نعم واتن ايفل كواكن ولا ديابل كواكن انو شو انا الو ميزان توغاش سو مارتي سو ميشو انو شو انا مارتي ان ليدر كيلكان كو مارتي ساج كيلكان كو مارتي بيان يو رول كابع عياران
والديكتاتيرادا بقرتويدا يوروبيان كبير يالي مركا واحد سلا ماله هو باتسي نو ويكاد باتو ذي عيد كاو مديرتو أنا أقل كان أقل واحد كسر أقل كان مر على مركو سوق على كوبايت بكوريتا أقل كل كلو مخسي بكلو تذكر وحي كان حكى ديان تذكر ليرت لسو شقيه ديك على شقيه ان لله وانا راجعون مركاس وحي سبيست فير عبسي وحي سبيست ما حبيت تورتي عبسي مركا كو سو نقد ديك اي ات باذرز مي وي دبت مركا وحان علي فيا غرا كونتراي وحل شي فناني تود انت وحا لوغ دلا فلانين تريجبوتي ولي فلانين عيسى لوغ بادلي لوغ بادلي ولا لوغ بادلي marka yar hadleer abina fikra wakiil loo yeeray ayo ha ha fadumo ahmed allah waxa uu wakiil loo yeeray markii dambe ek si lagu waxaan u dhayay do sameeyayso anaga anagu codkii ee waliba ee baratay tan suucaad leeyahay noo soo dirtay maanta baratay iyaga iska dhigay waa dubla ajaan tani tani faa'iido malee waa dubla ajaan waa tuugad way qoro way garanayaan way tirisaynaan britain dhukay ku tuuri dollar isticmaalayaan isticmaalayaan yada no soo turtay labadiideeda u soo tartay markii laga duubay codka maartay ee qariib uu la jeesay ha amina afriq ay ka duubtay xadraabeysa ka duubisay arag kontraga wala shee cala fiya gara ma tv ba loo furay waxa lagu qasbay irteedeeda dirteerka irteedeeda barnaamijyada oo dhan isaga soo duubay lacagta isaga jeelaysa مدي ذكره وسبين سبيني وأنا جي كهاد دت كي تسي وردت كي يقصو جديني نا إسلام تعقل جي قرط وحق جري حمل مركي عرفت دت كي إلك عان في شد خلا نقول واحد دت كي تستين إنسان ويتعتبر إنسان مدي ريا مكعيا كور مك إدون مركي أبي ال ما ماسك واحد كلا ها أنا إني جاي نيد حي أنا ما ماسك باره عيار كي قوم عفرت سابع كلا رير كي سابع كلا haddii dumar xitaa ka yimid ay kaga sheekeyaan kaga sheekey wadiyabi waxa la waxay tahay ma iyaga cabsidooda ka adagtay maxay wiilki ay sab wiilki muxuu sameeyay maanta muxuu sameeyay wiilka waa multi millionaire rajib utira maanka sharciina male dalyarta rajib utira wala passport balashiye dalka dadka rajib utira wala shaqo transiterrada oo dhan qadaraadka saasi waan maqlay alaabta transitka een tagayo dhalbaaratay maamul baleed siiba meesha leeyda wajan baabuurta isaga kootarayda siiba transiterada kootaray waayo waxa leeyda baartay waxa leeyda wada ka soo shaqeeyay kuwar baartay transiteras ka soo shaqeeyay ah clearas isaga soo isagu wuxuu soo clearas kareynaya clearas sameynaya warqadihi ku soo baxay kootanerado dhan isagaana exclusivity loo siiyay inuu baawrada kareeyo baburada inuu kareeyo oo u kareeyo raga isaga loo sameeyo isaga la sii waa milyaneer buu tani baratay ajay gabadha ajaygaysid ma rabaan inaan wax yar basiidka inaan wallahi ku daalo laakiin gabadha yar ee deeqada iyada vitesse waa vitesse waa fast iyada dab dab tir odagayda inta la iyada dabar wareysa ma qiyaas arrange wara ogayo ina taar waa la shaqooleh waa la shaqooley oo xitaa jaamacadeeyle ba waxan ku dhex jiraa heedo waa la shaqooleh ee yaa shaqooleh haa mus walaga shaqooleh bikaas waxa la arkay in inay ibaarta hadal la shaqo gacanta ku dhigbaalala yada idinka soo xeergay dadkii reej jilacsay baan ku soo tayaa markii waxaanu leelahay hadaan anagu nahay dirba waxay bilowday ibaartay alaabti ibaartay waxa weeyi walaalayaal jabuutay ku dhay fogaase dirbo waxa iska dhigay saar barbaray si barbaray waxa waa kelke ma apre dadka iyaga la ciifa barada abti dadka iyaga la ciifa qofku shakhsiyadiisa barku ku kalsooneen cid uu yahay ilu ele rien ta propre identite haddii aad ku faraxsanay wuxuu ilaahay ka dhigay qof bil aadan oo sidaado xaarla kaadila inuu ka bedelo adiga ku bedelo anigu saddex sanaan joogaa qurba reex amarka ilaa iminka yaqaan waradu luqadaadu isma bedeshay hablaa arkay dhawaa tageera
ريت جيبوتي أبوي مكور واحد ورد حلي بطل على بارة بيننا بارة نبديت بأي شغل ورقة كحبا خير واحد عانتا أنا واحد شكرا كبه لانكو إي شغلي مدر يربر يا غابة ولا عالو بيلاد ورين جيبوتو عيجا ولا عالو ولا عالو يا لا واحد ولا عالو دو خير ولا عالو واقع مبوت الله دو خطر إذا هذا هو قوشي ما يا وايت هذا هذا يا قبي أو كين يجي ما دومين الدومين يا لكن أنا دغوا والله اللي كودي يا لكن دغوا والله الله ما حكينا هذا المهاد أو وحنا الشيء واضح صدي واهو نجيني ونحن ما نعي هذا إنك أنا إيمان بكرة ونجيب جبوبي ما فاتي وخلك ولا بيجي جرنا يدو بس وحبات كوالي بلاي كيف تبات كوالي ماي واري كل مباريات أروجي وآخر كهرباء. ده ماي سيد الرجال الله يقدر حد يقدر حرام بس وتجمع حد تجيب تكبح لنا. أروجي وآخر كهرباء منفعة. أروجي ما أنا هو أد مباريات أروجي بوليتيك بوا. وكاي أذى عيسى ذا ديسا لقى دولت. وأنا نافع واحد بورني. أذى قال تضرب تجيب مكنه ويساب ولا صعد. وأروجي كل كلام قلتي وروح أنا بوا رسك فرمت. وصوصا تويتا هو يرده لان ديزا تدواتا بقالي ها والله انا اسكف رميت واحد نف ملي دعس ملي شاو ديسا اسبايرت او ياما ياما يا وعلي انا قل ماشي قوايا ميجي تبيت ايه بكرام عروس كان واحد يبقى ماشي الله سطورنا لعب ديغا لقو بهدلي يا بيك ما يورتا واحد يساق واحد لقو بهدلي بس يساق كوب يتوب بس ايك جيبوتي يدوكاني يا صومالي يدوكاني قفك واحد يرادوها يستو تدك ويسكبها هي إنا يروسكها ليا مصروف كيس كده وذي هرقيسة وذي هرقيسة أتو ولا لجوا يارك إنا يربو سوكر سكرابي يربو يبري إنا يروسي ده تمجرو هذا أربعة ترى واتكو بختي بحقو قطع كيد ترى ودا خري وراءه هني ودي يسوي هني هو ده سنة يلح بلوه ولا هدل لجوا صدي أيارك هي بكم نفعة يقو صار يا وسيت كل شيء بارو هريه ودوار هرجيسه وحل تجاوم بقول ما أنت يا قديم وما أنت جيسان قديم وما درسوا جيسان يو مارك أي بارتة مديرو بيرها فري وما ذا هيره هاوبك بكل كوريا هي مصروف يو واحد بس كذا بعد تايو ودوا إسكو يلاش يعني يا هو حلو ما أنت كير ما أنت يا الخير ما أنت وقت يا قديم يو يوير بوكر دلايو iyadiyo nisli yimid maashi xakamada nisli yimid arko rag baba ariga wasirtay si buu subax walba baartay xag argaysay baartay maxkamada sana jooga haade hada wax weeyba hada u bakh bakhlo kariya oo wiilkayga waxay oo waxan ka dhigay wiilkayga dadid baa xadalay ee oo yadeed baa xadalay ku basrafay oo loo boqol dollar u dira bishii marka waa dibaad waa baahida ka faa'iideysaa raga idin waa way waxida ka faa'iideysan hablaya marka iyada laakiin war gabadhan aruba aqaani laakiin anu social media waxa kar waa fitness waa fast she likes to be in malaha aan noqoto bug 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 qofka ay kaasina waa la khiyaami kara dadkana wax kala jabuuti kuma maamulan munaafaqad tuugnimo ban ambar ban ban ofirso barkaan waxa qosi jiray bar la barkii social media ga barnaamij 2010 ki ila 14 Mohamed Awalo in cuswa ay ku leeyeen deeqa ino daweynateedi ma ku leeyeen ma baade ma xubayre laakiin kuwa iyagoo kaliya baan uga digaya anigu waxaan oo kale aniga ma caayid ma aflagaadeen waayna waa gabar walaashay oo kara ablaha kale waa ablaha kale waa xawrad weyn ixtiraab weyn لكن مجعلي أنا وين أبله ولا رأي سلامة مجعلي إنه لكن عقلي يا رتي عقلي يا لولا أو فهم واحد إيه يدي باي بيكلو بديلا لقولي بديلا كلاو هاد ولو قدر العجية شل النمسي لبعيا لو ده شو سبعة واحد يربو طوري ماشى إسلام بعد ذلك دولة عيسى إني بديش قابل لكن دخل والله دخل بعشا عيسى واهوري كوكر باجي كوكر باجي واهوري اسكف عروسه وركه سار كو هايو واهوري اسكف فورتي اودغان
بوصوب كسعود أفكي يجتلي ولكن أنا ينني مقول نوم مايو إن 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 قبر كلام نقوم نوم مايو بيت وأنا قارابتي محمد وقال أطر بريسك حالونه ونقدت معه بولية سكر بولية شر السرور بولية ونديكر بولية وأبدأ على يده ده ما يه إيه على يده بالعدك وريب على يده المجالك كنت بركا كورو دابتي دبارتي قلب بلوف بدنعي ها معان كلين قنان اهلا ديكر بيكر بلعي كر بلعي ونبع بارتي وقفك إلهي قفك دبارتي ودعف ماتي الحمد لله لكن ايه بركا عاد قبل يرعطاي يقو وحتى شيكو كو عيارة وهذا يروح حيره هي كاف طول بيني لكن كعيره دورني تسيري خضر أبي سبا خضر أبي سبا وذي عبد الله كاف وترت تضبيط دعتك يبرك على كعيسوري وحيرة تيب خليد بنتها اللي بتصل كذي أفرت صوت صل كذي هذا إيش كمان مولا لي رايح أمركم الحين برجين بلا باش بارتي مركب كا الجوجين يبرت وين اللقطه ريكوفرتو هي غريب برجين تدي بتورت بدي بكون تورتي بكون حرتي مرك عادي يقول هذا وين الضد هذا أتفهم إمك يدي محب حيكون فائدة يدو حيكون حيك فائدة شت يا بخير واحد يقول لك بعد دمج ويكون خسارته استجاب مقع يشرف يماموس كده بهلاي على فياجرا لكن وحن إنكوا الله إننا الله بلا أي أشياء جناب هلاين هنا إستلالي أسكيل عليه واحد سوق بلاي أسكيل عليه أنا واحد والله أبتي تاعي قالوا وين وأنا ورا كسيت ديني وأنصحني هؤلاء قري قالوا وين أنا أبغى كيما داني واحد يقولوا وين أنا جا دت كني إدلي وحيستا عيسى قرط اللهم أقوله أنا واحد أجا شعب كوجا دباتيسن إمك أرق أقلدي أي عفرت كجبين ورا بالليل دتك عيسى الدنيرتها لو ما دي سيء عرف مك ما دقائق كرو كوا إذا هدا حتى إسكت جان أدو حتى إذا قرب عيسى وحي ما سمعين ترى لكن يجي وعد الله إسكت سمعين بقص دت بلا باب إنا يا دت بلا دور لك إلا لقلو إسلام تنا بلا بيكو قاد عيسى هذا فخرا كدي جواي يقول صدق عيسانا يا دت كتوسي جواي وها إسلام قلنا alla ibay samaysatay ay ku karbaashaysaa ciisa tani safiil ilaahay baarlamaanka joogtii group bay samaysatay marka islaan yaro oo maartay waa waa ma maqlaysaa ha anu kuma maqlay raba bel bay soo galo abel ku ka koel lugu maqlay dhaxdu anu kuma maqlay sidii bedi xadku okay de waa lugu maqlay dhaxdu lugu maqlay raba bel bay soo galo halka ugu laqso waxa tabay waxa وحات شبيشة والله لو مخرج أوكي مخرج مي وين الجوسيت كوسو نقطي أيوة ما خلينا من ليه كوسو وما خلينا ما خلينا كوسو أوكي هذا ولكن ما خلينا هذا ما خلينا هذا ما خلينا مي أنا خب ما خلينا يكو هذا ما خلينا كوسو أوكي ما شاء الله بس هذا هو سوق بقولنا يجوا هذا ما خلينا واريق حق نيمك ارخي ها هذا لا سو قريا ما شاء الله ورت واحد انو دوريا ان كا هادلو ددكا وحاسي غبر يرو اودي وين غورشتي علي فيا غارا ايو جنريانا سيري اي هاف ناثينج تو دو ويت اي دونت كير جمون فو جنريانا سيري مهمه ديد ارو لكن واخ وي ددكن ايدله با مشترك انا ايسه سو جيغلي كوا اللي مارتي خضرات أتشيغيس خضرات سودجي كوا اللي مارتي تكانا دلي كوا وحسود جير تجارة واوين هادي اسكوتي كرين اي دكو انت اللي اي وحقا بن كرين اي دكو كرقو قبرا يعني اي عبصونا يعني يو هادي طولي والا مهرسل حرام بلغو هايستا وأنا أقول لك أنا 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 أقول ل
كان عبد قوشي ثانك يو ام جلاد يو كود هير مي marka waxa weeye dadkani inay xireeyaan balowyada aqaladii laga burburiyay dadkii muxuu aha aqaladii laga burburiyay laga gubay cafarta ka gubeen ee waraabalay iyo u dhisay laakiin awe dadkii ka cafartii ku ogi waxa la siiyay mafatiix ba la siiyay guriya la siiyay magbal la siiyay because majority ga dalkaan ay beeday minority ba laga dhigay waxa looga dhigay minority because waa la kala jajabiyay marka dadkan ilaa ay dabiirkoodu soo noqdo ilaa ay dabiirkooda soo noqdaan waxa ma sameyn karaan wa salaamu alaykum isaguna guulaalimo maqray waa nisiideen anay ina ku reego ma rabo marka waa nisiideen abti waan ku siideen waan ku siideen والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله إنه حرمنا يا ورا لا إله مخلص سيد حرمنا يا بحق سوق جبر يا الله بدأ الرموز البرنامج مش كل كورونا وجه اللي ولا لا أشار قريننا دقة عصب دور لما فرن يسقون كمتهم يدك تكتي وين كان وين على فيا قراب ولا هذا وانا أنتربريس كحرمنا النقطة أو ياما بلا دعسة واحد إنا بربورسان أبشار قرسان mesaalterada aad dadka ugu soo dabtaan waa laga fiican yahay ee daaqaysa door waa inay yar waa gabadh yar bari weyn yar oo kale ugu soo kartaa allah hadduu raado wiilkan waa wal qabrkay ku sii socda boo bilaad dacas ma deedo ma hadda la fahmaysin arrinkii dumarkii aan portateur aan soo dejiyay aan Ethiopia ka keenay leegimka iyo fuliga wax la yahay premo hadda doonaysin inaad dadkiina inaad caawisaan in maxaa ku raadaa ay SDS iyo khadra xad iyo saad khadra moole bla sharafta bla karaamada bla dacsa ayaa miyamaagi waxba niga ma qaadi karto deesha inagu lacag baad dirtiin xawaashka lacagtiisa waa dirtiin oo Ethiopia laga qaataa hadda waxa sameyn lahayd in wax weyn qof Ethiopia jooga halka un baa lahayd lahayd wal lacagta inta laga sii bixi markuu sii bixiyo iniga ma baad wixii sii siin lahaa oo laakiin inaad siyaadin oo su'aalaha sidoo tahay sidaa lagu sameeyay lacagta oo runa waa laga qaaday waxaas ma aqliba aqli maskax baa la isticmaalaa dadka yaa la sheekaysta wal maxaa qabnaa baa leedahay si waxa u dirnaa baa leedahay mid kale anuma ma arkayno waxa islaatan gaboowday ee ifka ku dhimatay waxa horta uga cabsoonaysiin anuma garanayba maba garanayba arun waa taa dadkayga iyaduba ay bari iyo kala beeg iyo balaayo iyo meel walba waa tayadu waa masnuufta weyniga arkay Jabuuti haddii meel qof shaqo la qoray dadkayga la qoraa walaal iniga fulinimadan iyo doqonimadan xaggee inigu ka keenaysa marka aad leedihiin dadkaygii ma caawin karno ama wixii aan ururinay baa laga qaaday oo waana la basaasay way sidee u dhacaysaa inuu maxaa tihiin inugu dan ma tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana inuu asalaam yaa